idamada militariga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa wax ka bedelay isku dhaf lagu sameyn doonaa sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay iyo xogo military oo ay warbaahinta xuquuqda ah helaysaa marar badan ayuu sameeyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isku shaandheyn dhinaca ciidanka iyadoo sida tahay taliyaha militariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qaybo kale ayaa wax ka bedel lagu sameyn doonaa saacadaha soo socda waxaa lagu jiray muddooyinkii ugu dambeeyay baahnaanka iyo qorshaha xuduudka Soomaaliland lagu soo xidhay iyadoo ciidamada tira badanina ay waqtigan haadirka ah dhoban yihiin ciidda hore ee gobolka Sool Galbeedkiisa kuwaasi oo u baahan amarkii iyo maamulkii ay ku dhaqaaqi lahaayeen hase yeeshee ay u dhameystiran tahay sanadii iyo tababarkii warbixinteenana ayaynu ku soo koobaynaa xogaha military ee ka soo kordhay ciidamada Soomaaliland ciidamada militariga ee Soomaaliland ayaa ahaa kuwii ugu guulaha iyo geesinimada badnaa marka loo eego hawlgallada ay ka fulin jireen bariga iyo galbeedka Soomaaliland kuwaasi oo ay ku sugu jireen xasiloonida iyo nabadgelyada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo midnimada dhul ahaaneed kuwaasi oo gaaf wareegi jiray had iyo jeerba suuhdimaha ay Soomaaliland la leedahay wadamada ay jaarka la tahay waxana ay ku sii siqayeen 72 sanadood ee ugu dambeeyay ciidda bari inkastoo aanay marnaba soo taaban xuduudka Soomaaliland ay la leedahay waddanka Soomaaliya oo ku yaala magaalada Garoowe duuleedkeeda hase yeeshee markii ay ugu dhawaayeen waxa ay baroosinka ku aasteen tukaraaqa oo kilomitirro aan badnayn u jirta halkii bartilmaameedkoodu ahaa hase yeeshee sanadkan 2023 ayaa Soomaaliland gudaheeda ismaandhaaf iyo muran xoogani ka bilaabmay kaasi oo isu bedelay inay qaraxdo xiisadii magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool oo ay calanka u sideen siyaasiyiinta dabadiisa ka maamulayay oo dana kala ahaa fog iyo duubabka siyaasiyiinta iyaga laftarkoodu u xubsibtay xiisadaasina waxa ay keentay in la soo riixo ciidamada militariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaasi oo isugu soo biyashubtay fariisinka ugu weynee ay ku leeyihiin Soomaaliland gudaheeda oo ku yaala galbeedka gobolka Sool laguna magacaabo og halkaasi oo ay ku diyaar garoobayeen 25kii bishii 8aad ee 2023 wixii ka dambeeyay marar badan ayaa madaxweynuhu diyaariyay isku shaandheyn iyo sida oo kale isku dhaf dhinaca ciidanka militariga hase yeeshee arrimahaasi oo aan suurto gelin ayaa taliyaha ciidanka militariga waqtigan xaadirka ah iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare oo ka tirsan taliska militariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland isku shaandheyn u diyaarsan tahay iyada oo soo bixi doonta maalmaha fooda ee nagu soo haya iyo saacadaha soo socda sida ila wareedyo hoose ay warbaahinta xuquuqaha u xaqiijiyeen waxaa laga duulayaa qorshayaasha iyo higsiga ay Soomaaliland waqtigan xaadirka ah leedahay 3 bilood ee ugu dambeeyay inay isu diyaarinaysay iyo shakhsiyaadka ka dhabayn kara hamigaasi iyo himiladaasi ee hoggaamin kara ciidamada militariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaan bataliyayaasha waqtigan majaraha u haya militariga jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa leh hoodo iyo hoggaamin rasmi ah kuwaasi oo ku guuleystay howlgallo tiro badan oo ay ka soo hooyeen libin lama filaan ah hase yeeshee sababaha waqtigan loo bedelaya ma aha inay shaqadoodii ka gaabiyeen balse wax loo baahan yahay qorshaha waqtiga xaadirka ah taagan cid dardar gelisa kuwaasi oo aan hamranaynin una hagarbaxaya ciidamada militariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay taliyayaasha ugu sarreeya ciidanka kani ku sugnaayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland taasi oo keentay dhaliilo fara badan oo ay shacabku u jeediyaan iyo sida oo kale hawlgallada waqtigaasi ku soo beegmaa oo sidii loogu talagalay u fili waaya sida oo kalena ay ka timaado dhaliil fara badan General Nuux Taani oo hoggaamiye ciidamada militariga hoodona ku leh ayaa waxa uu ku sugnaa maalintii ciidanku uu lumiyay fariisimada ugu badan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland taasi oo keentay in dhaliil fara badan ay shacabku dusha uga tuuraan waqtigan xaadirka ana ay jeclaystaan ciidamadu xataa in la bedelo isku bedelka militari ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sameyn doono oo la filayo maalmaha iyo saacadaha fooda inagu soo haya ayaa wuxuu noqon doonaa mid guul u horseeda ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.